arrimaha yar oo xitaa balaad eeg oo arrimaha markay inagu timaado timaado waxyaabaha ka socda waddanka waxay nala joogtaa iminka for example waxay nala joogtaa qunsuliyadda turkiya nala joogtaa qunsuliyadda turkiya baa nala joogtaa qunsuliyadda qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha xildhibaanada maaha inay diidaan qunay wax way bahdilaad bay ku sameeyaan askari bay u dhiibaan waxaas wax loo dul qaadan karo maaha guddoomiye hawshaas waxa weeye inay soo baraarugsanaan waxa ka dhacaya meesha qunsuliyaddu iyo wasaaradda arrimaha guduuba inay basriyaan oo mas-uuliyiinta qaranka ay u sameeyaan meel albaab gaara iyo mudnaanta waxa xildhibaanku wuxuu sitaa sharafti ummaddu sitaa uu weeyahay calanka ummaddu weeyahay in karaan yar oo turkiga uma taqaanaa ilaah eriyo askari u dhiibo waxa weeye waa dambi weeye ma taqaanaa hawshaana waa in tallaabo guddoomi aad ka qaataan oo aad warqad u qortaan arrimaha gudaha aad dibadda aad ogeysiisaan ma taqaanaa turkiga dabdarada inaan loo dul qaadan karaynin waa muhiim taas ma taqaanaa saan ku inoo joogi maayo meesha waxaa ka bilaabmay ganacsi baa ka bilaabmay dabdaran baa ka bilaabmay meesha xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay turkiga aad baan u taageersanahay waa in loo yeedhaa ninkaa mas-uulka meesha ka ah dabeetana loo sheego in halkan uu joogo uu ku joogo sharciyeynta golaha ay siiyeen marka ixtiraamkeeda inuu yeesho waxay ila tahay markaas guddida joogtadu inay u yeedho oo ma garanaysaa aynu da u jeegno maaragtay waxyaabaha la tabanayo waxaa kaloon qabaa in sidii xildhibaanadii iga horreeyeyba ay qabaan in safaarada turkiga ee hargeysa ay ku leedahay dowladda turkiga in aanay dalka waxyaabo badan oo dalka dhib ku ah ama sharafta dadka iyo dadka karaamada dadkaba wax yeelaya in lagula dhaqmo dadka cid kastoo ay tahayba hadday mas-uuliyiin qaran tahay hadday tahay xildhibaanada hadday tahay dadweynahaba in guddoonkeenna ama goluhu u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha aynu u qorno aynu u yeedho wasaaradda arrimaha guduhu u yeedho si arrimaha wax looga qabto waana salaamati waan ka baxa wasiirka wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dabaddana arrimo weyn baa ku xidhan sida arrimaha turkiga oo dhibaato weyn dadka shacabka iyo xukuumadda ee dadka mas-uuliyiintaba ku hayaa iyadana ha loo yeedhaan leeyahay si looga hadlo arrinka.